xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceergabo waxa maanta galinkii dambe la soo gaarsiiyay gacan ku dhiglihii dhawaan deegaanka Ceelaf ee ku dilay marxuumadii gabadha ahayd kaasi oo laga soo qabtay deegaanka Qardho ee maamulka Puntland oo ay ka soo qabteen qaar ka mid ah madax dhaqameedka uu ka soo jeedo gacan ku dhiglahaasi iyo waliba sidoo kale madax dhaqameed ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag waxana gacan ku dhiglahan markii la soo gaarsiiyay magaalada Ceergabo ka warbixiyay qaar ka mid ah madax dhaqameedka uu ka soo jeedo iyo waliba sidoo kale madax dhaqameedka bariga gobolka Sanaag oo gacan weyn ka geystay soo qabashadiisa kuwaas oo u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay oo ay ka mid ahaayeen madax dhaqameedyada ka soo jeeda deegaanada Baran iyo sidoo kale Dhahar iyo waliba sidoo kale maamulka Puntland annagoo ah odayaal uu hoggaaminayo Sultan سلطان علي سلطان سليمان عاول درير وهو قابل ايوه وحالو قبل كسو قارسين اي نكي قعان كو ديقلا اها او قبل دا كود اي عيل فوين نكي اصو بحصدي او بحصدي قبل كا مامل كا بدلان او قبل كا قرنو تيجي او تقني او مامل كا بدلان ها روانا شقيي سيادي ادو في عبي لو شقيين haddii oo dayal tahay haddii maamul tahayba waa mahadnaqayna waxaanu sidaa u sheegay oday Saciid aanu degmada gobolka Sanaag Ceergabo soo gaarsiinay inkii gacan ku dhiglaa ahaa ay ku baxday gabadhii aan isla ogeyn degmada Ceelaf weyn ahayd waxaanu runtii halkan anigu mahadnaq iyo abaalmarin fiican iyo hadii aan labadankeed ay bogaadin badan u marinayaa madaxda dhaqanka ee harti laga soo bilaabo boqor Burhaan ugu dambeyna aan soo maray Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam iyo meeshii waxyeelladu gaadhay waxaan kale oo iyana aanu halkan u soo marinay oo aanu halkan u keenay oo TV-gan iyo wax walba uga dagaal waanu uga duubayna meeshii shaqaaqadu kala gaadhay meeshii ay marxuumadu ahayd inay iyana arkaan sidaan u daalanahay u diifaysanahay gacantana aanu ugu soo qabanay sida fiican ee aan ummadiba isugu gacan qabno gacan qabatay mahad ku asanu sinagayna إلا من عاقل إلا من بقر إلا من سلطان كوا ما هاد وين بانو سنقينا ما هاد نوع نو سنقينا دت كمارك تي نتيح قالينا أي يسوي شوقي قبل كشوقي إيه نجا إلى اللي يق الشقاق يروح كستوى لو إحنا دت كها كوا النسوق يينا وحنو لين هاي الحمد لله رب العالمين ما هاد بانو سنقينا كل قلي أو سيدا هذا أو حقيقة كي آدم يقولون نقول أركو إلهي نقول يقول هول قلي إن كسوق بن wuxuu galay gobolka Karkar wuxuu galay boqortooyadii harti oran maayay boqortooyadii Soomaaliyeed buu galay laaran baan soo jeedinaya reer Idle markii aanu la hadalay waxaan go'aansanay inaan reer Idle gacanta u gelino waxa ay yiraahdeen Ceergabo geeyo barasaabka u dhiiba taana waxaan leenahay de wanaagaan sameeyney waad aragtaan waa fure intaasii kadibna waxaa halkaasii ka hadlay Suldaan Saleeban Cawil Dirir oo ah qoyska uu ka soo jeedo gacan ku dhiglahaasi ushaan u baxnay usha u qaadanay way sugeen ilaahay waa nagu soo guuleeyay waxaan u mahadnaqaynaa ilaahay marka hore marka labaad odayaashii aanu halkaa ugu tagnay ee reer Qardhood hadday madax dhaqameed tahay hadday baacimushar tahay hadday boqorka tahay dhammaantood waa u mahadcelinaya sidii hagarlaanta ahayd ee islaamnimada ahayd ay noola shaqeeyeen ee arrinkaa nooga caawiyeen waa u mahadcelinaynaa waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay in hawshaasi waa u mahadnaqaynaa ilaahay waa nagu soo guuleeyay inankii dhibka geystay waa keenay halkan aanu keenay dawladdu ma keenin dawladdu dayada oo shacabka halkay waxay marinaysay dawladdu wixii uu ka galay yada laakiin waxaanu u keenay reerkii uu dhibka u geystay in lagu kala bogsado oo aanay hawshaasi sheekadaasi aanay sii socon sidaa uu hawsha ugu hawlgalay waa u mahadnaqaynaa waxaanu kala u mahadnaqaynaa gobolka iyo degmada iyo cid kasta hawsha ka qayb qaadatay waxaanu la jisaaka lahaw khayr hawl wanaagsan oo diiniya oo rigni diiniya baad fulisheen waxaan kala u mahadnaqaynaa nimanka u soo dhiibay ee walaalaheena ee reer Qardho boqorada dawladda garaadada jeef aqilada gabagabadiina waxaa halkaasii ka hadlay maayirka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaj Nuur taliya ciidanka RRU da Cabdi Axmed Tir iyo waliba sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro waxana hadalladoodii ka mid ahaa waa duuyo wax waa dhacayaan laakiin dadaalka wanaagsan ee la sameeyay ee beesha dadaal sameeyay iyo cidii kale ka gacan ka geysatayba aad iyo aad u mahadsanyihiin inaga kana waxaan leenahay
نف ولي بوقت بيشكلها ذاي نمول من الجلب الحكومية مالك مالت هذا ما نسا إما كان عارين تاني وارين دكان هذه آد بيجون إن شاء الله يوقف يوقف يشتغل كيرو لما نروح يوقف يشتغل دارن تا هو ما نقرين يبان كسوق إني يبان نوقي ما دين يبان أنك جلس وريني أنا سكسر رعني وحن آد ويا آد وما هدعلنا يا وضيع شاس سلطانك وقامين يي أو آد يا آد يا آد يا آد هوشا أي قبتين أي قرن كي ومضبة وحط رأس إن وحن رجينا يا ضدك هذا يصير عوض النقطان إذا ما أنا لما دبين دولتنا لما دبين وضيع شنا لما دبين عقاشنا لما دبين قبل نوك هنا إنك هي قعدت كل عضي سلطان كي سيكو هوشا ضي وضيع شيء للسعودي يعيد كسطو ملك استلها شوكتك كقيب قاسنا وحن لأنهي ميزانك حسناتك الله يدنك ترى لأن لديك رهير سناك كرانا وروا السنو وناك سني حال لقود ضيضو وحيا لو واحد يبعثي سكارسين منه وارقف كي واكنا وارقو قنع واس قنعينون ونسكو قنعينا سن لكن هذا المركة يبورك يسكو لي يعنو لدي بعثي ذي اللي هذي هذا وحنو أمانا يا رهير كي قاعدتو كل عضي إن يقول السمر كقاتين سنة قاتين لأنه وحن لا يحي هذا باو مهد سنتهين أنك سلطان سليبان أنا كلو ريقية xeerki kalena waan balamayay rutolo weenaan soo noqonaa laga yaaba arinteen in soo ugu dhaqso badan hadii la ilaaha inaan inagu raagraagine aynu kala dhamaano ayaan ku rajo weynahay wanaagu waa intaas loo gala si dhawaadaa waxaan ku boorinayaa dadkayga war mar walba xumahay wanaag ee Ilaahay labadaba marba wada sameeyay oo midna dhamaan maayo لكن مول بعون بدن حاجة وانا جاينا نمسك ثقنا ريمها كوسو دي مس وحنا ضوا مانية ما ملك يوم هذا حلقة مسك بدلان وآخرين تاسو وانا سن حلو وانا سن أنا كلا هين لبض السلطان بقر كيو السلطان كبو حنا لا هاي تساك الله خير إلى هاي ذكاب المريو وأكون مهت سنتين أنا نا كات هيدا الدنيا وتكفر تاك لا تساو الحسن إلا الحسن وعاد قرانا وانا جو وانا جو بابر كيسوي gunaanad kina sultan saleeban awil dirir waxa uu gacan ku dhiglaa ku wareejiyay bara saabka gobolka sanaaga abdirahmaan ahmed il sar star tv magalada argaw